إلهي وعصومي بط وبي دل عر كيدو بور إلهي سبحانه قادر أدنك أعطى أبوري وحك السنة وقتل أبوري جلال قو حقا دير أبار إي عرب إلهي سبحانه قادر أيا أومي بورا سيدا ضب إلها أومي ابن آدم كأدنيا دكونا القرآن شاء أبوير إلها أومي ابن آدم كاستحضاضة إلهي وحسك أبوري جعير سيدا أجاي إي الراج منطرة هاي أذر ما إما دي بهاي وشنو إذا ندي مانس أنا وحسب الله نما وحترين ناليري رميجي سكالوي ما هاي سو بلاد أنت رصدتنا إي جميلت مستجيوة إي جميلت مصماتا إبسو قابلت ما تخانا كان وريا بجال وي ورتان على خاطي وريا بي اتش دي لو تا كل سغال بوخ نوركيا جامعه لا يصوباي حتى قرات دو يري هيلت وريا واحد اسكو مالا 100 نين اواد الدنيا دو او مغا كول وريا وريا نين بو ايتال كان اوغا ولا يري افهمه وانا اجر ما واحد تخانيد مال عن وي المانت 100 صاحب كاغا اجي منطر لا تخانا اجي منطر عبد تخانيد محمد لكن صاحب كاغا وحالي وريا ولا لجرا وانا لا جرا وريا والد كاغا سمبر ما كان ليا وريا والد كاغا ما كيس حوا مرو ما لين مري كرت تاس اوغا وان كولاي وريا اني قبل كان وحان كوغو سو بدل وريا الى فايده هي وريا او فايده ها كنت ما اني غفار ايو خير لا وانا ما انا اني يقول لك عدي ورخدان هنا اني سو درتي ما هو ما لو ساد ورخدان اني سو درتي اني تاهي بي اتش دي ما سادونك وحو وين او خيمه عيب لو اما كوك فاع انا اسكي علي كرنا ايشك وانا كوكو خساري هدانا واكا تاغي اني سو ايغا تك بحو ادير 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 قال هذا الكي غريس ادير اكو افوف محادا عي يا ادير ما تجي ها محاو علو ويسيني اني قوة سودينا علي لك اسا اي جديدي اني وحو يملي انا نعسى اني اديك فيري نيكا سهر ايو كو غارسيه وحو كو بري ماشي انا اسيكا كو كاني اسيكا هيركا كو سو غارسيه اني كو كو شيغ مره وانا غوبل كان كتغو اني بس اديك ما اسكي دهدت صاحب كي راج كما تي كر انيغا وسي رس سفانه دي اني وحان كو دهي شقدي ودان كان صحت نمدين وي اني كو اوغاي صاحب كان انا جعشاي او aadan ka tigi kirin adiga laakiin saaxibka waan qaana horumarka ka amoor istaagi kara adiga wuu ku jecel yahay saaxibka hadii aad arkaa ka fikireysid u samee wuxuu rabo niyadiisa ka leenin waxa kuma saaxib oo jira leh wa ina ka ninkii soo joog laga waayo soo jiifa laga hela وانا والدنا نكي ديدو وراوا عنا بجي هذا والدي والد كيسا اصوى مخلايا اصاع كيسا ازا عدو اهاي ارجع لي ازا عدو اهاي اجي مناطرة وحاسو بصوتي حمام بصوتي لكن والد كيسا جعل اصو خلص بصوتي حدنا بجي وحاسمت مقالة بمبي بمبينا وحاجوغا من اللي يرانو gardari gardari waa nin aad iyo aad ganacsada weyn waa maraakiib ayaa u socota baqaro waa weyn ayuu leeyahay alsi ayaa u qura waa nin aad iyo aad qabeen waa vijayna waxa uu mumbai u yimid inuu gardari u noqdo maamule ama kalaas manager gardari nin fiican waa ani shaqasi ايورتي شقاسي سكولاس جي ها قرطه
قرداري نين في عن وايه بتسرو إن هنسيه وأنين بدل كي نحسي أنا شغل أنا وعسي ليك أبي شغاله قرداري قرداري أديك وقت والب قرداري أنا تجاه إيه بوحسي أديك وعسك هذا الشهر قرداري وأنا عادي أدو ناقصنا وأنا المساكين تأجر جارة أكل مايا أنا قاعد جديد هذا قرداري أنا أراسكن ما قال لهم واي أنا قاعد هاي سما لقرداري كهر حتى أنت لا عاوز جديدنا قرداري ما تجلس عنكو هلا بس قرداري وأنا في عن ساسو مرت يا بارون تيلا وكسينا ينكو هيا أو بدي على فلسو ده باور يرى هذا المصرية وادداشي وادداشي باور قطار كملية نمبر كي تيشك باور يرى أمريكنا أبدي متيبا تارك هذا نمبر كي هذا MMH حال سدح تضوء أفر filmkan iyo filim kale oo ku xisaab galay waxaad ka helaysaa indhefilms.com adiga labiska ciidanka waa xirtay laakiin sharafta iyo asluubka oo ciidanku leeyahay adiga wax aad ka taqaan habyar aad ma jirto adiga wajibna aadnimo leedahay laakiin wajiga waa qorta wajiga sheeydaan oo la arkeenin runti isbitaal adiga waa iska hadashaa ani waa iska hadlaa laakiin waxaan ka hayaa cadeeman ee markaatiyal aniga bujaagir ayaa wax walba ii sheegay isbitaal waxaan ku sheegayaa hadalkayga si fiican u dhageyso
Miraayadan mujeeda waxa ku jira malaay. Malaaygana waxa laga keenay badda. Ayagana isma keenay ay wala keenay. Haddana waxay ka mid yihiin quruxda guriga. Malaaygana hadda waxay isu qabaan inay wali badda ay ku jiraan. Waxayna u dabaalanayaan ayagoo ku jira badweynti oo kale. Hadalkayga ma fahmin ama malaynaya. Isbatoore. Waxaan ku sheegayaa hal guul. Hormarka doontid kuma gaareysid. Webi hadda gedi ka joogtid, gedigiis kale waad arkaysaa. Laakiin sabada xeebteeda haddaad istaatid, lagama yaabo xeebteeda kale inaad aragtid adiga, lagama yaabo. Isbatoore. Adiga waxaad isu qabtaa inaad guul gaartay, laakiinse guul lagaaga dambeeyay waxaan ku sheegayaa inaysan guul ahayn. Warkeyga ma ku dhacay? Gadaari. Adiga dad hadii u booteesi, aniga inin loo booteemi. Ma fahant. Adiga weligaa indhaas fiiratid, u taataag, aniga magaceyga. Shabeel khaan aa ladhaha si fiican indhaa u furtay. War eeyow nacaska ah waa adiga indhaha igu taagayay, waxaan u malaynayaa nafsadaada inaad horey u nacday. Adiga waxaa u malaa. Arbiciinkaa inaad qariib yahay. Fiiradda indhaha u taag. Aniga waxaa ahay nin ciidana oo awood leh oo sharcigana raacsan. Salaabtii aan qaadana waxaad ogaataa inaan kuu fariis yahay. Hadda haddii rabane xabsiyaan ku dhex dhigi karaa adig. Agtay wax adka taay ma leh. Beri markii maxkamadda lagu geenaayo ayaan ku tusi karaa awood aad leedahay iyo awood aniga aan leeyahay. Dadweyne adig ku raacsanna waxaan u sheegay inaad tahay shaydaan oo khayaanool ah. Waxyaalanka hilmaamay. Saacaddan hoo gacantanu ku hayso. Waqti walba na fiir, waxaad ogaysaa waqtiyaada inaad qariib yahay. Waa waqti inu ku dhimneen. Saa ayay kuuni saacaddii fiican u dhooji. Hana ilooyin. Waa nacas askarigan. Saacad ayuu aniga ii dhaafay. Waxaa roonayd inuu isaga qaato wuxuuna ku ogaan lahaa waqtigiisi inuu dhammaaday. Peter. Hay. Ninkii dilaag ahaa magaciis muxuu ahaa? Nana Manaxe. Nana Manaxe ayaan u tegayaa. su wax sameed laan doonta korkiis daanka ma iskaga tumeena mas daaman deelena isoo daliili isma dagaalayna dunaan ma cayaareyna ee sharci goon ayaan leeyahay aniga qofka markaan la shiraayo beriga kulama shiro haye ee badan kula shiraa sidaasan ku keenay haddaan si fiican kuu kasi wixii dabada kumashanta uu naqasi badda inaad ku shirtidaa jeceshahay dantaa ka waranba hadda wax garad ayaa tahay aniga hadii wax garad ahaleen goos balalay camal aan uri lahay goos balalay macnaha waxaan ka wada aniga qofka markii aan rabo inaan dulum aragtay oon dab saaro aanna dilka keeno marka hore aniga yaftuulkeygaan hormarsadaa maxaa hubaalay hawsha inaad dhameystiraysid maamaa mana xabli dahay bay aniga waxay ka garan sii way oh shabeel ma ugaarsanaysaa shabeel ah shinaya aan iga oraday waa nin askari ah oo shabeel iska dhiga dhaadhaan miyaa mase dadka iska jiha waa nin geesi ah oo khatar ah ma shiidaa mase waa shukaha ii sheeg aka shiixine hawshaas waa howl adiga kuu taala sidaad yeel lahayd maaq imbiliya fuulaa ii sheeg saddex idig saddex imbili halkii imbili aniga waxaan ku qaadaa 2 million waayahay waan ogolahay horumar iskaaga laakiinse adigu haddaad manaxa tahay anigana waan kaa daranahay iskana ilaali ragga qaarkood hay moodin haddii aad hawlahayga aad ii fulin weydeena hawada ayaan kaa qarinayaa
انت زيفتها تونغري مقعيزة شويل خان فيلم كم وحاجب هواين لو سمعين عندي فيلم دوت كوم كذا البحث كذا هلايا وادلي وانا ضبح لكي اقو حلو ضبح دلي ما صحي انا اقو قرداري اي اهورتي دكو قيل خيلين اي ما اقمي اي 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 حتى انا بلا معنى او قيلين انا اقلين انا وايو دانا هو دا اي اوكيهين حرت اطوى دناشي لكن دولة دمكو اوغا اطلا ما حكرتا يسالكيس احرتي مرلمات سالكيس ملافورة مرتا سودو منحي سودو وعدواحي فريسو فريسا لونيري حرطني او ازمي يابلا هاتاي هديرت من دي اصبحسي هديرت افونا قوسي وانا لو اركايب هديرتك صبحسي انا كنب مكو مخلينين حدين ارد حق صافره وحنك ارسدي اتنا نحلت شاس ما هو ها ايك اسمي ديارتي ها بيتر ها حقي سوسي هاي وحكا لو لشيد ما هيسا يشف قرت بلتان قادو كين بعوي ابوه ده ملح اتنا بيس كتيري مني حدي وحكا دي ناطني بيس صدان هدي بقول لك دي ناطو ماذا حين ستنت كتالة معركتي بقول حبان بين سوق السيوة أنيقا أنيقا هاي مقو أنا أدوى حلوشتي إذا قيسو هاي حد كدب مركع الباب كسو قليس وعين الصوق قرعتا حرطو أسكن خطر أسكن ديقويا اسمنا هذا اللي ده أنا منوع اللي ده لكن وحاليرن كيسة تفول السلطان علي وين هاليري لكن أيو لم تين المشان إمت وين ما مبيت ده أنا محيا حالك بركة ملية جوا هذا بركة ملية ها نكيل تلي أشبال خان قشان يهور ولا بدل قشان أسوال كان فرت أول إذا ما تشغل لكن أنكال أن تبغنا كوزير لجهوبيا مغاري غاشان لا بيتي كبور جنرال جنرال اخبار عصابه مغلي ترتقى ما انت افردا على ودن ربا غاشان بيتي كبور ما شغلت انت وي لا حتى على قد صمتك غير على قد صمتك غير هي جنرال لكن ترتقى وبلابتي We'll be right back.
فيلم كان هي فيلم كلا أوكس جديد واحد كليسة إندي فيلمز دوت كوم kalar badan aya la adiga ya ula rabtay aniga saariga waxa horay dumashidee ah dumashada ana mid kal ku soo bixinaysa kalar kan ka waran good kitu no fiican yahay ka qaada يا أوربت أبايو قفك أن أوربي ويجي سادة ما حصل صنكره لكن واقعاتك أنت أنا قفك أساعد أوربتك قرح لو غاسو قلعته وويركا وويركا سو قلع ويركا سدو يا ساعدة نقاط يا هاتن تن تنقاط وزارة قالئة كن حقو قلب في دماشي دماشي وامرك إغوري آن أذيق حديدكو كانو كمهلنا عملين أذيق أنيقا وان كهل ميل آن قشنايا ميل قاسمر كان أذي حرنايا صاحوة هورت آن رجيدي دستي أي تهي أدي أي نقل هاد نسيب كايقو حمادي مهي saada qasar badan suuq ka bixinay waruta saaxiibo nasiibkaaga xamaad mooy adiga atoor dhaxa suuqad ka bixin leed waan hubaa taas aniga wixii iska aata ba iska aata horta hadda aad waxa yeleysa buuga igu baashaal aan kuleekin atoor ka suuq bixin leen ah laakiin baashaal buuga qorax leedan ku taal iska baashaan saaxiibo adiga qorax baad ka hadleysa qoraxdan soo arkay hadeeba aheen iska daa waan
ان يكون هناك امر ممكن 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 ان يكون هناك ها وسودالي اوه باباي ساعدنا نقوله زبادة انا ما ايه كنتي انا كا ما يا ابو ادي كو مكينين اوه هذي او كنتي وحان اوكينا قفك ادي نب ايه داوع كل مرة ايان اوكينا ابو سو اتاق ادي كاقة فكري وانا انا انا او فكرة قبل دي دادو حسوس ديرتي فيري ابو ilma waalidiintu wax ay ugu sheekeen jireen aniga wax kale igu ma sheekeen jiray aninkaas aheen seen ku iloobay marka abo ya abo ma la iloobi kara abo maxaa ka fikireysa adiga gabadheeda ani waxaan ka fikirayaa adiga saana u weynatay aqal aan noqotay markaan ani saandan muumaleenina u weynatay abo haa saacadan u geey adiga u keenay adana ada u geenay laakiin adiga bijiis ma xasuus kartaa waa isku dayaya intiinan sanju waa ke sanju sanju aniga sinju saadan ho adiga ku keenay aniga ma ikante waade pintu ke wadis azar bintu ma dala gabanan na wata ma ski fiye fit hon ko ka nan ko wada an ye bi gufi hanta he هيا ابو ما انت وفرحسنت اهد با وفرحسنت ما انت ها ابو ما انت ويلكا اهد اي اهد اي وفرحسن هي ابو ما انت وفرحسن هي وحان هلا ابو ما انت دنيا وحا او خالصا ويلكا وا ما هي وحان سان او وفرحسنت ما انت اهد هشي ابو ما انت خالد وا غبر غبر ها او قبلها مقالده جوج ميادان ارك ما قبلها سي وحك دوانت هي ابو ادي وحلم سعتت غوداس أنا فهم لين أو فكرة أي فرينك غبتي فورمال كذا أنا في أروح أنا كم تلاقي أبو أبو فنح ميلات adiga adiga ku sugay aniga hadii dadu ay xanaasay dad koodana way ka helen dooqayga dooqada maya macnaheedu dooqada
ما دام عديك أنت هديدا قرحة البدن وحن أنت هو ماذا إنا نكون ماذا عليه هدا أنا فهمي أنت وحد هو ماذا إنا ديم هاد عليسي ها قري هدا بسعد صادع عنكو جاي لين عصان صعدا أنا قري وأم صعدا يكني جدا نصعدا بانكو جيني يا أديقا هدا سوى قري وأم سعد مركان كو جاي كدب أيان قري هذا يا مكان وكو سلام وكو سلامي صاحب دامي يا ويلشان هاوا صاحب داي واجك سي يا بحكين وحان كعبسنايا اني قلد نو فهمان حداي نبر وتا ولور وريغا اني اسدهانا كعبسنايا انا ما وريكو صعنا كنيسه او صعناي وجيكم اين او قرنتا اني كنيسه دو صعنا هديك وديان حدايسا وحان دهايا صاحب انهي الاول ايا اسدهان صاحب ايا انهي لكن ويلي قبر وحكل ايا دهان اديك هدا صاحب ما ليدهي اتجعشهاي يا مايا أنا صاحب ما مكو آميني سو مجر كقف أجعشهاي أو مركز أركز ترين قاس أكو قد لنا يا ديك ها ويجر سا يا واي ما لين هيا نادي دوكان كتلك لغو إيبيو إيه ما أتر وقديسي ماي ماي إيه دا ما قدين دو ماشي ديهم قدي بس لمركز إيه دان أركي كدبنا كدب دريم هاي وقدان سي خاصة هاي أسو بدلين ما عاد ما ودي سيدا محمد عاد ودي كان دكانك ايبريدناي ما كان سوجيسن وان واي مركه لها دائره تكورا يا ما عاد ودينا قبلس فيري كان يدام سو غارني فيري التمود ما جيت ايا وراق لان كقرن ما وراق مهمه ها وويلكي انا نسيت بنغلوك بدبادناي لكن هناك حماية مو ما تعلن محايا لسيجة توبرك ودوميت وانو بحي ما أنت سمحي كدن بينا ما أركنا عني ما أنت أيوتن بيس لكن أدريس كان ما بمبي ها وعلى صعب أدريس بمبي إنه يهي أنا يوم حكمت ذالي هذا سيدا ويلكس وما تعلن لها وارادنا سلام أنت أرادنا في شيء بقى صاحب بلورن انا ادق لين كان فكراي ما حقي فكريتي وحان كان فكراي قبل اسمر لبات هدي اركيت هدن انا ادويسي سبب سببته امر لبات هداك ارست ما قعد انا ادويدينا كعبسنا ماي ما كان ويدينا لكن وانا قلب يبسسا مركا مقع ويجينا وهي هي لكن انا اكتئهان اقول رحمة الله قد اقول رحمة الله سيدا بوك لك انت هذا كورا وحي ليله انه الدير لي انت هذا بوك لك يضا مدد كذا كورا مدد كذا وأذوق له. تم هذا بالكورة. تم هذا حوجا ما يوات هذا كله. خصل كذا أنا. خصل كتير ما مكرم جرت. هذي أنصح صوته. وأذوق له. لين أول بهذا بعدين جي إكتاي. هذين تزديم نمو قادم ميسو. هذا كسوقات. iyo do kula fadhido aniga oo kale maxaa dhihi lahayd ii sheeg bal marka hore waxaan dhihi lahaa magacaaga macaanay maya maya marka ma weydiina magacaaga laakiin si waana garti u soo saaray taadiyada laakiin qaab ahaan way qorfadan tahay aad ay qorfadan tahay sidaa loo qabtay إنت هذا كورا
waxay leedahay in la diiray si la hawo markay qosay sanad waxaan ku dhigay maamul majlis sida doonayo iyadoo dhan haddaad aniga dhinac walba iiga tilmaantay raadinteeda ibnu uma qaadanayso laakiin saadda ka soo qaad iyadoo kula fadhido maxaad dhihi lahayd ii sheeg waxaan dhahayaa magacaa maahan magacaa maahan magaceed ayaa dhib kuugu noqday laakiin waxaan kugu kalifayaa inaad dhahdo jeni waan ku jeclahay waa fiicanahay maalintii dhaawac ma ku gaaray maya laakiin hadda baa soo xusuusatay maya maalintaas meer ma lahayn laakiin maalintii ilaa iyo maanta wadadaasaa maraa maxaa waaye dhadhaankan jeni maanta fursad ayaad haysataa hal dhagax ayaa laba shimbarood ku dili kartaa ka faa'iidaysi ku asxan may samayn kartaa abow ha abaay naftiida xataa waa ku huraaday may may lafti leen u baahnaani subax aasta aasta mooda adisalla indhaha usisib laakiin waxaan kuu sheegaa bakirtii aad jecleed baacoodoo kale inasku baashaa looyo maxaa la qalinaysaa adi war makheeli hooye ishaadaa kuu macliga wax fiirso janin janin maxaa kuugu dhacay oo la qalinaysaa meesha halkaa muxuu kusoo doonay adiga dabaalaad igu noqotay gabar qurux badan gurigooda hadduu wiil yimaado oo lacag leh isagana qurux badan muxuu soo dooni lahaa aniga ayuu isoo doonay isweydiinna ma laha anigaba marka hore sidaadoo kale ayaan u naxay yah aana dhahay haddana hayaan dhahay hay maa dhahdin haa maxaan samaynayaa waa wiil lacag leh oo qurux badan dhaxalna keligiis ayuu sugayaa maxaa ka lehee runtii aalka mooda dalxiis ahaan waxaa u aadayaa london america faransa toddobadan waxaan ku galayaa isbiiser jeni waa beentaa aniga ti jeceshaa oo keliya maya haddaadan i jecleen jacaylkaaga maxaad usoo bandhigtay oo sawirkayga usoo hirtay ma aqaana sawirkaaga jeceyl ahaan igu laaltinimo waxaan aniga u sawiray waa beentaada iigu dhaaro inaad ti jeceshahay iyo in kale iigu dhaaro haddaad i jecleen ilaah kuma jecli been kuuma sheegi karaa aniga waan ku jeclahay फिर से कहो कि तुम मुझसे प्यार करती हो
एक बार फिर से कहो कि तुम मुझसे प्यार करती हो। Oh!
ويجيك من ايش محكوك دعي نبكان نوع عوكاني اذار بنتو قبرتيز جيني ويلكان موغين جوداز ان الجعلين راجو لالك سالتا موضة ويلكان قردر عطا لو قراعي سالتا موضة تومي altamada gurigaaga aniga waxa ay keenay inaan kaaga digo wiilkayga jidku maray ina kale xajid waxaan hore loo yiri afeefural hawa maad kaysi dambal hawa aniga waan ku digay nin ku digayna kuma dilin qalin kan ma aragta laba kala rayu qora waana gaduud iyo madow qalinka gaduudka markaan wax ku qoro wuxuu tilmaamayaa burbur iyo baaba oo kaliya jeni adigu kalarka guduudka wax baad ku baabi'isaa laakiinse aniga wax baan ku dhisaa anigoo gardaari ah warshada badan iyo adduunya leh oo dadkoo dhan ay aqoonsan yihiin miyaa wiilkayga gabar xun darteeda sariir u saaran yahay taasi maaha mid dhici karto weliba qalinkayga guduudka oo markaan wax ku xariiqo burbur iyo baaba ka talin jiray miyaa isla qalinkaas wiilkayga mustaqbalkiisa lagu burburiyey markii aad gabadha madaxeeda marinaysa rinjiga waxay ilaahay keed inaad kab wejiga iga dhufatay taasina tuwaan kaaga haray maaha aniga waxaan go'aan ku gaaray gabadhaada jeni inaan wiilkayga ku daro maxaad la fikiraysaa madale haddii aan jeni jeni haddii loo sheega arrintaas waxaan hubaa inay marna ogolaanaynin anigana maya way dhibtaa haddii ayada ay raalli ka noqoto inuu wiilkayga guursado aaltamooda iyo reerkiisa way iga badbaadayaan aniga haddii diidana wax iga fakanaya male waan burburinayaa kulligooda aaba haddii adiga aad gardaari u shaqaysid anigana aan gardaari u shaqeeyo kasab maa inaan qabaaniin u noqono gabartay qabaaniin maadi inikaasoo cas ku dhaartay wiilkeeda saaroosin aaltamoodina dilaayo aaltamoodaa duud dilaabo anigana ma ku noolaanaayo gabarteedi dhibka anta dhimashadaa ku dhammaanayo anaa haddii ku khaarjiyaa anaa gacantee kugu dilaa waana kugu duugaa haddii aani haddaan ku dilane dhibka leh badahaa anugana ma fakeeno aaltamooda dadkiisne ma fakaayaan dhib lena zaa'ida aabba nolosheeda maxaa u go'aamisa aniga maheesha haddaan arooso aniga maalaan dhimanayaa gardaari aabu wiilkiisa dhibkiisa hadduu ka fikirayo aniga gabadhaada ahay dhibkayga ma ka fikiraya sidoo aabo soo bax haddii iigey anigaa jilbaha ka qabsanayo waa baryaynaa aabo waa baryayaa si kale ma laha maya gabartee ninkaas qalbigiisa dhagax waay dhagax wax kale muku hadlo diloo laska sheekeya wax kale usuku hadlay ma arkin wadnaada xataa dilul ka dhigtid waa kor socaale maba qaaday madax asturaayo shaydaanka sadalkeenu ma yeelaayo go'aanad isgaar waa gaari leh mana ka soo naqaayo aabu go'aankaaga maxaa waaye gabarteedi ani wiil wax ma go'aamini go'aanka gacantaada ku jiraa haddii guurka diidid aaltamooda waa shiiraa
aabo. Gabadhiis, haddaan wax hogaami, go'aankaas gacantaa ku jiraa. Haddiid guurka diidi, aad tamood waa sheera. Yaa, Jenny maal guursanayaa? Ma dhici karto, Jenny lama guursanayee. Ay adigu waad qaldan tahay oo maleeyaa. Ma wax khaldan yahay meeshan ma jiro. Shirkaddeena waxa ka shaqeeya nin la yiraahdo Bentu. Bentuna isaga ayaa dhalay gabadha la yiraahdo Jenny. Jenny kale lama jirto. Laakiin aad samada jecel yihiin gabadhaas. Hal salaadaan. Laakiin hadda waxa guursanayaa patroonigan wiilkiisa. Wixii niyadaadu ku jiray dibadda ay u soo baxday hadda. Weligaana waxa ku riyoonaysaa todobada inaad ku gasho Switzerland. Riyadaana way ku rumowday. Qof nasiib leh ayaa wuxuu ku riyooda helo. Waa qof nacas ah. Qofkii jecelkiisa ku doorsada lacag. Adiga ma is ogtahay sida aad taagan tahay? Mise waxaa isdhahaysay nolosha cariiriga aad ku jirtid ayaa kula qaybsanaysaa? Ma kula qaybsanaya aniga. Aniga miraayadda waxaan ka arkay istiin aad u qurux badan. Istiinkaasna nolosheeda damba ayaan ku noolaanayaa. Muraayadda waxaa ka aragtay waa nolol khiyaali ah. Ee runtu waxaa noloshaad way baaba'aysaa. Nolosheeda ha baaba'ada, maxaa kaa galay adiga? Aniga hadda waxay baigahaysaa si xun inaan kuu garaaco. Si gabdhaha kale ay ugu waana qaataan hadhowna jacaylkooda ay ugu doorsan lacag. Laakiinse maya, hadda waan ku daynayaa. Waxaan u qaadanayaa hoos aniga la socday. Markay qoraxda dhacdayna aan waayey. Adoo kale ayaa ku ciyaaray magac gabdhaha. Naga tag. Ad khamradan bas miskadaadu akhun ficilin. Adiga camuus bih. Waa cawa. Ani ilaa waxaan cawa. Ilaa waxaad cabaysaa gardaari lacagtu ku soo siiyey ee ka dhamaato. Adi maastaan waad leebi. Anu adeerkaahe. Maastaan waad leebi adi. Seekaa naqati. Igaarkay. Saamu waad leebi adi. Waa fiican tahay igaarkaadi saamu waad leebsid. Iska jir mar dambe haddaad inti raahdid wiilkayga. Niitume ani. Adi ma itume ani. Adi itum ho. Adi itum. Maya adeer. Adiga ii gabadhaadaba ma idin garaacayo waayo. Jacaylkayga ayaad gadateen. Gabadhaadoo kalena waa gabdhaha lacag darteeda jirkooda u iibsada. Alta moodo. Gabarteeda macaaye oo nafsadiina badbaadisay nafsadeeda halis gelisay. Saana hadeen waryaa. Mar kale saan hadeen. Waryaa nafsadaada badbaadisay. Adi waa dhuusantay alta moodo. Gabarteeda lacag darteed ma u ogolaanin. Waxay ogolaatay gabarteeda nafsadaa inay badbaadiso dabaalyaw. Haddii guurka haysiitana waa nil baabi ilaahay. Anuga gardaariya xaggiisa wax makanii cunugiisa. Ii sharaftiisas dhowrooy anuga xaggiisa wax makanii. Haddii wax ka haleen. Saamana u qorso haleen. Gabartii haddii loo geyno isdileysaa. Anii baraali makii guurka. Laakiin gabartii nafsadaana badbaadisaa wax kale ma aha dabaalyaw. Baa haddii la taasoo badbaadso. Haddaba hadalkayga si fiican u dhegayso. Waxaan kuu sheegay caawa laba saac martida imaanayso. Martidaasna si hagaagsan ha loo maamulo. May fahanteen? Sidee amar la'aan gudaha u soo gashay adiga? Invitation markaad bixinaysid iyo markaad qaadanaysidba amar looma baahno. Waxaan maqlay guurka wiilkaaga inaad u daabacday 1000 invitation. Laakiinse aniga halkan invitation ayaan daabacay oo keliya. Magacaana ku qoray waana magaca oo keliya. Kaarkaad daawacday waxaa ku qoran Jenny West iyo Mahesh. Kaarkan anigu daawacday waxaa ku qoran Jenny iyo Altamoda. Laakiinse waxaa yaab leh, arooska hal meel ayuu ku dhacayaa, hal waqtiyuuna dhacayaa. Ha ka maqnaan imaw. Altamodo, arooskan oo dambeeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado awoodda aad leedahay adiga. Waa markii ugu horeeyay inta aan noolahay inaan arko xafiiskayga qof amar la'aan ku soo gala oo indhaha igu taaga oo hanjabaad adag ila soo gala weliba. Tan guurkana markaan kaala hadlo waan arkaynaa qofka gabadhaa guursanaya.
iyo qofka meydkiisa la qaadi doono. Gardaari, qoryaha iska diyaari. Waa la arki doonaa qofka meydkiisa la qaaday oo la gubay. Kala baan gabadha dhigaan oo gelinay. Waaye horta ciilanka ma loo dhameeyay? Haa, Saadiya Umarise. Kuwaana horta dhigaan ay ku nuuree kuwa fiire. Ee, kuwaana ku nuureysa kuwa. जिससे प्यार करती हो आप अल्तमोल केवर्तेवी अल्तमोल मां खफ नफ्ता हाल इस गिल लायो ए वासरवा नलशा इनस का बदबादियो हद औरत रा केवर्तेवी बह वादा का अफसनी تصبح تسكوي ماذي سعرع تعذي قبتا Hello. Yaa ila hadlaya? Gardaari ayaa kula hadlaya. Gardaari runtii nasiib ayaad leedahay waayo aniga. Hadda taleefankan waxaan rabaa inaan u diro agency-ga si aan ugu dalbado ticket oo aan ku aado todobaada. Gurigaan uu ku soo dhacay taleefanka. Iyo xunka. Aqeelinin Gardaari. Adigu hadda waxaad ka fikiraysaa. Anigaan xun siduu guushi kaaga qaaday. Gardaari runtii waxa tahay nin raganimadiisa aad iyo aad ay u dhiman tahay. Maana dilaa wacli iyo xunka. Manan ragayn Gardaari hadalkan aniga kaliya kuma dhihinay dadka oo dhan ku dhahay igana mus aams la garaneyo nanu nanu xagee joogta nafsi aansha ku dhaw waa kana aniga intan jooga sidee ku dhigi kartaa hal tamad iyo ilaa la garanay aniga aniga oo Gardaari ah yaa wadu siinay ilaa la garanay amas ka shakiyo la garanay hadas ku maleeyay aams anay waa ka aamusa laakiin waxaan ku sheegaa aniga dadka aan didil ama aan ka doodo laakiin dad ma kaaga danaanayay afkaaga soo leh ma la dambali la garoona hadis ku dhaw la garoona ma dhalo aqbalaariyo hadda waxaan ku sheegaa sarwaalkaaga ma goolamadaada gacan ku dhuuxso sabab altamoodo ayuu bal galuusaska gooyo shanyeeriga xogkaaga sii waa sarwaalkaas dhulka ka dhiga aabta dhan banan kay soo baxay linkaasna aan raga un ka samgo saaxiibkiisa ninkii siro silaca u dambeeya hal invitation aan way quri wees kun invitation aan soo bisay haddii aniga invite ay keen leed altamooda iska dhaafay hortiis mu kusoo gaar leen oo dambiil ku jirto wariyaha haddii ay keen hortiisa ninkaas jinis kuri haddii aad sheegaysaa haddii ay keen hortiisa haddii aad ii keen tan doonaya wuxuu doonayaa inuu dabal degto ma isii dabal degas waa inaad hor tagtaa Hello. Hello, hello, ilaah. Wariya. Yaa kaani? Hello.
ayaad qurux badan tahay. Quruxdan waa ka indhala ah awal. Quruxdeedu inaa aragtid goorma fursad u yeelatay? Wariya fujey. Saacadda xaqiiqatan waa yaabeebe, saacadda baa weyn. Altamoodaabe. Altamoodu ma qeyn halkan maxaa dhigaya? Aroos ma ku jiraa, todobaadba ku jiraa. Arusadii si weyn loo joogaa. Jenny. Habeenkii waa 12 saac, waxaan jeclaan lahaa habeenkii 24 saac inay ahaato. Labadiina aan raaxaysano. Altamood inay xiraa umaadanay. Waa maxay dambiga ugu altamoodo? Aroos khasab ayuu galay. Gabadhiina uu afduurtay. Waa adigii hadba jooga arooske. Maxaad markaa wax xidhiidh hadda markaad noogu soo kalayso? Markaas wax dacwad ah kama yaalin. Laakiin dacwa ka taalo. Walaal. Anigoo dumaashida hal mid ayaan ka codsanayaa. Altamood iska daa. Caawa aroos cusub. Hadda ayuu arooska u yahay. Marka caawa kale lama helo waa ku baryaa. Madaxayga ku daa. Beri subax haddaad doontid xir. Xataa anaa gacantayda kugu keenaya waa ku baryaa dumaashi. Marka hore asaga aaway. Waay kana. Sidee xujiraa? Fujee caawa wuxuu ku keenay hadiyad. Hadiyaddaasina waa inuu ku xidhaa. Welibaad caawa caruusa. Weliba wuxuu kugu yimid gabadhaad soo aroostay aad guri keensatay inaad soo afduurtay. Gabar aan xalaal ku guursaday ma qalad baa walaal? Ii sheeg walaal. Ani halaal uma sabax. May walaal Fujey waa ku baryaa. May dumaashi. Waqtiga ninka ma aha walaalkaaga. Waa nin boliis ah. Anigana ma doonayo. Adigoo dumaashideeda ninkan boliiska darteeda inaad jilbiis aa u qabatay. Ina mare Fujey gabob. laakiin inta maxaa ku keenay adlaa mi dhihi jirno imaao waa baasha leena gaxwaan dhameena jaraan dheeleena laakiin aw xaqiin ku dhiri imaaw meeshan aw umama ku yiri waraani ad maxaa waaye cabsidaan askari ma tiido anaaba shaki igeliyoosa inaad tuug tahay oo aniba askari aan ahay horta aw tuug wa ahay warka aan kuu qaraabay laakiin labiskeenaan isku dhuumi ooyaa dabaaliyaw laakiin ad xabsin leh hadda waa ku tuuga dudub igu dhaaf aniga altamoodaan rabaa. Altamooda inaan u dhameeyaan rabaa. Anta dii altamooda u dhameysid inta ma u dhameysa amarta bari subaxdi inaan jidka ku tuso sali kalme waan itu waa miskiin ahay dabaal ma tahay horta aan saaxiibkaadan ahay weligeena saldhig dhexdiisa qof ma gudelin magacaan rabaa inaan yeesto waraaxad magaca jiliyoosa ana muufaday rabta inaa wax ku shibtid qaramiya marxaba waa kaa tagaa haddan banaankan ku gaadaa banaanka luuqaasaan ku sugaa mar la cimad luuqaas sheegay laabka ku suga diirabta laakiin fiire bergalood waa ku imahayaa gaxwaan dhameynaa shaahin waa dhameynaa waa baashaleena laakiin haddii subax dhameeyo barta uudhiyas kugu naqdaa yaway aniga haa adiga saaxiibkayga qaaliga weligeyna kaama filanayn sababtoo ah annagoo wax filanayn baad filanlaad noogu timid ood guri noogu soo kalaaday saaxiibtinimadeena qaaliga heed ayaad meel cidlaa ku turta adiga saaxiib saaxiib hay odhan aniga haddaanan maanta aniga noolaan lahayn walaalkay iyo xaaskiis intaad dhegta qabatood laad ka badisaa jeel ku tuuri lays raaj raaj rosi saaxiib hadalkaa qof kale hadduu idhihi lahaa waa dharbaxlaa waqtigan adigana adigoo waxaan hubsana aniga dembiga korkaiga saaraysaa saaxiibtinimadeena adiga meel ugu dhacay runta inaad waad marartido idhegayso altamood habeenkii aniga aan gurigii ka wadaay aroos kuma baabeynay aniga ee nafsidiisaan badbaadinaay altamood markuu gabadha guursaday uu soo watay gardaarii ciida ayuu kusoo dalbaday arrintaas adinkan lama socon ee gurigaad iska fadhideen mudane caawa oo dhan meelaan kaa raadin male hadda ayaan ku helay maxaan kaa rabaa waa ka xumahay caawa waxaan kuu qaban kara ma jira iga raalli noqo mudane sidaasay dhihin nin taajir ayaa tahay qalbigaaga dhagaxa ka dhigin altamoodo dumaashi ahaan uguma socdo hooyadiisoo kale ayaan aniga ugu socdaa waan ku baryaa mudane
wiilkayga ii badbaadi. Hooyo dhibaataysan camal ayaan kuu baryayaa. Waa ku baryaa mudane. Hadallada caawa ku hadlayso dhan mid keliya ayaa sax ka ah. Waa runtaa horta, aniga ganacsada weyn ayaan ahay, laakiin ganacsigayga qalbiga keliya maaha, maskaxda ayaan ku wataa. Ilaa iyo hadda waxaan anigu u baahday oo aan waayey ma jirto. Anigana gaashaanlaha taleefon waa u diri karaa oo waa dhihi karaa altamood hal sii daayo, laakiin hal shuruud ayaan kugu xirayaa. Haddii aad dumaashigaa jeceshahay, shuruuddaas ayaad ka baxaysaa. Shuruud? Haa, shuruuddaydina waxay tahay inaad caawa ila seexato. Gardaadi, adiga bil aadan ma tihid, xayawaan ayaa tahay, weliba xayawaanka xayawaanada ugu xun ayaa tahay. Waa runtaada, bisadaba hadday gaajo qabato ubadkeeda ayay cuntaa. Haddana haddaan sidaan kugu sii daayo, dumaashigaa siduu ku ogaanaya inaan ahay nin rag ah iyo inaan ahay lagarooni? Anaa hal mooto isoo qaadahee miyaa? Mamilama mooto inaan wata mujaadid miya iyo hal baabuur? Gaashaanlaana hadis walaalkaa badbaadiyoos gaal shirageey inaan saas ku dhaafay ma umalehe? Waryaa, muufa haddii la waaye markala cawaa, adan ku cawaa ani hadda. Mun haddii la waayena badalkiisaa lama joojiya. Idinka waxaa isku malahaysiin maskax inaa qabtiin oo dadka dhanka aqli badan tihiin. Waryaa, maskax haddii qabtid ana muruqaan qabaa. Muruqaasna waxaas igu soo baxay aniga dad kale inaan ku majiijiyo. Weli ma kastinaan umalehaa, anaa ku kasti kastayhaa. Walaalkaa xabsigaas ku jiraa ma soo xaluuli karo, laakiin had meydka ayaa guwa. Sabantiin wata camal waa usoo buubtee malcuun yaw, hadda saanaa laguugu majiijiha ka waranhe majiijiya. Albaabkan waa albaabkayga, amarkaygu ku furmaa. Filmkan marnaba ma ogaanay ninka adiga ku qabo waxa aniga kugu sameeyay. Akhlilaawa, naag dadow waa korkoreysaa, waxaa rabtaa inaan nolol lagu dayo miya? Ninkeedan usoo dhameeyey, idna waa u dhameeyey. Dacwa laga soo qoraa aniga. Dacwa ah? War meeshan mar iyo habeen anaa ku noogoya dacwana makaa taale, laakiin halkaa nakas waxa lagu xiri ad walaalka iyo dumaashida inaa loo dhameey waana loo dhameey. Warkina waa kas.
kan sidoo la cuna muddo ugu yaraan hal malyan waa ku dhuftay oo darbe kaasna imaan ma leh. दोस्त कहाँ हम जैसे होंगे यार जुदा हम कैसे होंगे दोस्त कहाँ हम जैसे होंगे यार जुदा हम कैसे होंगे कैसे होंगे गम का जहर मैं कैसे पीऊं तेरे बिन मैं कैसे जीऊं कैसे जीऊं वलाका कितना शिरा इना लोट में वन लोट में वक्कन वाकस गाशिला लहन मुग्गो उगुलिरां हल मलियों वा खुदुफ्ति वा दर्बे कासन इमां मले Fronta waxaa
adiga waa waalatay fijeer baan nigaa tili karo waa saaxiibkayga sideen ku dila saaxiibkayga ha adigaa tilay adigaa tilay kuma dhaafaaygg aasamood waa inaa u sheegtaa hadduu ogaada arrintan halad ayuu fahmaya isagana laba qofood aan kala nahay waana u sheegtaa adigana mid ayaan kuu sheegaya gaashaan leh walaalkayga iyo dumaashideeda meedkooda gubanaya ayaan ku dhaartay waxaa igu balana qofkii dilay inaan dilo anigoon dilin inaan harsanayn middaas ayaa igu balana haddii aad adigu noqotid xataa kuma dhaafaya waan ku dilaya altamood oo waraaqdan walaalka iyo dumaashida qofkii dilay haddaad rabtid inaa ogaatid waxaad igu maddaa caawa magaalada bartamaheeda hadda kore waxaad tiri qoryaha meydka lagu gubi diyaaray haddana waxaad soo gubtay meydkii walaalka iyo dumaashida dhimashadan maanta dhacday adiga ayaa u sabab ahaa haddaad maalintii dhihi lahayn qoryaha meydka lagu gubi diyaari maanta way badbaadi lahayn dumaashida iyo walaalkaaba haddana wax fiicanaan kuu sheegaya oo adiga ku anfacaya xaafaddanna si fiican u fiiri oo indhahaaga fur geeska gees fiiri xaafaddan waa xaafaddii sida naxriis darar ahayd loogu dilay walaalka iyo xaaskiisaba qofkas naxriis darada u dilay walaalka iyo dumaashida qof kale maaha waa aniga oo hortaada taagan dilka dhab ahaanna waxaa geystay naanaa manexe isbatooraan wuxuu baabi'iyey caddaynta laakiin adiga habeenkaad arooska ahayd naagtaada lama raaxaysan isla habeenkaas anigu waxaan la raaxaystay dumaashidaada oo walaalkaa qabay kanna waxa weeye caddayntii saariganna waa saarigii ay xirnayd habeenkii anigii ii imaanayso oy nafsadaada iga baryaysay saarigan waan xaraysanayaa marka meel kaas aaday ayaan xirnayaa maya maya altamooda maya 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 mar dambe qaladkan oo kale ha samaynin ma ogtahay horta haddaa adiga gacanta ii soo qaado naagtaada sharafteeda in lagu cayaarayo oy hadda aniga ii xaraysan tahay waqti xaadirka la joogo ma ogtahay saas Ha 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 ha
meeshaan si fiican u fiir gardaarii waa meeshii walaalkay ii dumaashadee lagu dilay adiguna meeshaan ayaan kugu dilayaa sida loo dilay walaalkay ii dumaashadee si ka fool xun ayaan kugu dilayaa adiguna haddaadani aminaynin waxaad ka tusaale qaadataa baabuurkaaga sidaan u jajabiyey Jenny! Maxaa kugu dhacay altamoodo? Jenny, soo ma fiicnid adiga? Haa, aniga waa fiicanahay adiga. Meeqa saac ayaan ku sugayay? Hello? Gardaari, ciyaartaad wadatay, adiga waa ku guuleysatay. Laakiin ciyaartaan wato. Aniga mooye cid kale kuma guuleysanayso. Laga bilaabo saacaddana adigan weerar kugu soo qaadaya maalintan ku qabtana waxaad ogaataa inaan laamiga kusoo dhex dhigayo dhar kaa dhigayo ciyaalkoo dhanna kuu dhagax meenayaan sida qof waalan oo kale qabso anigo dhan adiga ayaan kula jirnaa haa anagoo dhan adiga kula jirnaa qafkaas dhimada dumaashadeena ahayd qafkaasna oo dhintay walaalkeenna sahay wax walbaan ayaa kula garab galeen maya hadda maaha waxaan sugayaa habeen habeenkaasaan u dadagsannahay ilaa laga gaarayo waayo habeen waxay noqonaysaa habeenkii gardaarii noloshii ugu dambeysay habeenkaasna habeen kale maaha waa habeenka happy new yearka waxaana rabaa habeenkaas markaan dilaayo dadkoo dhan inay indhahoodu ku arkaan si naxariis darada aan u dilaayo eygaas eygu dhalay Ah!
بيتر محاو هي ماشي انا لك اللي هي كذا دارن او اني تاي هاب نيو يير كمي هذا الاسبوع او بدك ميوزيك على لها فرحتي محلو دقي وي عاوه في بنادر نوصل وعا فرحتي عاوه وحال نجعلان لها ولكن انت ماشي لاني جوجا لكن سكي دلين وي هو تاغان فرحتنا وانك قوين يسر से एक गया तीन का ये मटका पहला है टपका एक गया तीन का ये मटका टपका रे टपका एक पहला टपका चार में से एक गया तीन का ये मटका فاشحون ان ويل كاغو ديلي فيلم كان كاغا سو دوي ما عرفتي هدا ولالكيغي اي دو ماشيدينا سداس كدرن ايات ديشي كوليت اني وان اوغاي غرداري وحان كو شيغيا ماركا هور انو ماركبكا كيدو كديبنا كابتن كي ودي انو كيدو كابتن كان قف كلي ماها اي وا اديغا وحان هدا او نولا انان اركو كابتنكا وقتي او كيداي ويل كاغا هورانو كيدي حتى اديغا كليا اي ديمن وان كو كيدنيا مالينتينا قطبا ويل كيغ انتو دمال لها وحايلة في عنا لها دينه وقالت موضة دينتو قالت موضة هذا منحو وحاك موقتين دي هيسا كيسيني مو يقول انا قلين دينه وحاك موقت فليني ممانتا
gacantiisa ayuu garabkayga saaray, welina waa yaxa ka jugleeyey anigoo gardaari ah. Say ku dhici kartaa arrintaas inuu yaxa ka jugleeyey aniga? Aniga waa u adkaysan karaa garabkayga inaan ku qaado wiilkayga meydkiisa, laakiin uma adkaysan karaa garabkayga inuu gacantiisa saaro marnaba. Xagda ayaan doonayaa gacantiisa inay ii keento manaxa. Manaxuu gacantiisa ii keen gacantiisa. Ooyo, gacantiisa iska dhaaf, meydkiisaan ku keeni karaa aniga. Ma rabo meydkiisa aniga, gacantiisa oo keliya ayaan rabaa. Gacantiisa, gacantiisa oo keliya ii keen. Waxaan rabaa inaan ku istaago oo sida sallaanta aan u fuulo derbiga kore aan ku soo saabto. Horta aniga manaxaa lii dhahaa, qofka inaan dhammaystiron asturo ma ahe. Gacan keligiis ma ka goohaya ninkan. Haddiin hadda gacanta ka gooyo, carabkiisa ayaa iga celiyaa meel kasta sibushee sheegaya. Manaxa idili saaxiib, waa shaqadan aniga aligu faatixeeyo. Ninkaas gacanta anaa ruf ka soo siihaa, manigii ogaahay markii kasoo goohayo. Filim waxaa dib habeen loogu sameeyey Indie Films. Saaxiibo, horta dibku waramo waa la isku dhagan yahayaan ku leeyahay. Anaana ligu soo wareejiyey felkii meesha oo dhimashadiisa aheyd. Anaan lahaayaa ninkaas filmu ku dhimanin habartiisa ka tahay, adaana dishi ninkaas. Dadka ayba ku ogaanin, laakiin anaa caarif weyn ku ahan ku leeyahay. Anaan og inaad dishi ninkaas. Yaa isgaari, wax badanaa dhiman. Hadda waa bilow oo keliya. Macnaha hadda waa kii koowaad, kii labaadaa dhiman, kii saddexaad, kii afraadna waa ugaarsanaa. Arrin muhiim ayaan kuu sheegay, magacyadooda inuu weydiinaysa miyaan dadkan dili rabo. Yaa, waa ishag. Kan labaad waxaan ku dhigayaa manaxa, kan saddexaadna gardaari, kan afraadna waan dili doonaa. Yaawaaya, aniga markaan dili kadib ayaan caddayntiisa kuu keenayaa, adigaan kuu keenayaa. Meedka ma aan ii keenaysaa? Maya, caddayntaan kuu keenay. Waxaan hubaa inaad wax qof aad u sheegaynin. Caddaynta maxaa waaya? Meed waaye, meedkana ma hadlo. Sir haddaad duubanaysid, sir reer magaalnimo ayaa loo duubtaa. Sidaad u duubanaysid sir looma duubto, ma fahantay? Nacasiyo, haddii cajalada kaa buuxsantay dhinac kale ugedi. Cajaladana waa tan. Hana iloobi nacasiyow inaan aniguna soo qaatay tababar ciidan. Istaan bay alta moodo. Horta cad waa la hadla camala u hadash. Ninkuu dhagtiyaa layidhi horta waa loo ganbadaa. Hadda waxaa umalawasaa kaligeele inaad sir cigaasha, laakiin hadda siraa kaa heli. Nin oo ciidan ee hortiisa ku hadashay weli hadda ani ay ku kuuseesin. Horta ani buliisa ah, maxkamad inaa ku geeya kuguba ballaariha. Axsan kale ma ku suubi haya kuleh. Maxkamadda markaa aadaysidna waxaa geysaa darbaaxadan kugu dhuftay caddaynteeda. Nacasiyo xunka. Naftirkeena maqana jooga ah, kan qoorta maxaa ii geliyey? Ma ogtahay meeshaan wixii ay tahay? Taas inaa su-aashid maad iigu yeertay. Maya, aniga waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo walaalkaa iyo dumaashidaada. Dadkii dileen mana ku helaysid inaad qof kasta dishid ama meel kasta aad wax ku dishid. Waxaad ku heli kartaa sirir magaalnimo iyo adigoo sharciga dhowrtid. Anigu waan yeeli karaa inaan askar noqdo dadkaas soo xirxiro, laakiinse dadkaas aniga ma ciqaabayo, sharciga ciqaabayo. Anigana middaas ayaan kasoo horjeedaa. Jidka adiga hadda aad ku socotidna aakhirkaaga khabuurahan ma aragtay ayuu ku keenayaa. Si fiican u fiiri, eeg. Anigu waxba kama qabo haddaan dhinto, waayo waxaan ordayaa sidaan ku dili lahaa qofkii dilay walaalkay ii dumaashiday. Dadaalkooda intaan haayo haddaan dhintana kama xume, laakiinse adigoo saaxiibtiisa dadaalkaan haayo haddaad hor istaagtid, waxaan ogaanayaa saaxiibtinimada aad sheegi jirtay
inay waxba ka jirno qiyaano ahayd saxtinimadaada. Aniguna waxaan doonaa ayaan sameynayaa, adigana ma iga hor istaagi kartid? Haddaa ii hor istaagtid, waxaan kuu sheegaa adigana inaan ku dhaafayn kawkaasinayo. Hello. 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 Jenny. Ishak sababta adigu wacday? Adiga ma la socotaa? Mahesh qofka dilay oo u dhameeyay. Tani ma su'aal baa mise waa baaritaan? Adna ninkaa camal maa naqatay oo keela reebon oo madow ma rataa inay igelisid. Ninkaaga ma ola socotaa inaad tagi saldhigga oo nin isbatoor hortiisa isku caga jugleyo siri dadaan dila? Dadkaas hadda haddii si kale ay u dhintaan xataa ninkaaga inaa loo haasto isaga ma ola socdaa dhamsaaska? Hadda laakiin midan kuu sheegaa, aroos cusu waa tiin ninkaagii adigale weli ma iska dhargin jidkaa isku socda ka joogsado. Haddii kale cimrigaaga asaaya ku dhamaysayay. Igaraac si fiican igaraac, xanaaqa ku haya si fiican ha kaaga baabi'iyay igaraac. War dadkan aad dilaysa dimaashida iyo walaalkaa ma kuugu soo noqonayaan? Jacaylkeena kugu dheeriyey waddadan xun aad ku socotid ka soo noqo waa ku baryaa. Waddo xun ayaad ku socotaa. Maxaa samaynaysaa? Haddii lagu kufsado ka waran adiga ma dhici karto? War waa dhici kartaa haddii lagu kufsado ka waran oo qof adiga ku kufsado, maxaa samayn lahayd? Ii sheeg. Qofkaas aniga waan dili lahaa. Marun bay kaa tahay hadalkan? Haa, waan dili lahaa qofkaas. Haddii aad dili weysana? Runtii aniga ayaa isdili lahaa. Dumaashideena sidaas oo kale ayaa loo dilay. Aniguna waxaan raadinayaa dumaashideeda dadkii dilay. Jenny, runtii aniga waan ogahay dadkan aan didilayo sharciga xaggiisa inaan ka noqonayo nin dambiile ah. Waana ogahay sharcigu inuu leeyahay awood in xiri karo, laakiin markaan argoosado kadib anigaa sharciga isku dhiibaya. Hi. How are you? Oh God. This sala upar se aa gaya.
لكن شبال أوكيال قشتو مال أركن عجيال كان وكا مخيم صاحبو أذيك شبال أوكيال قشتو خدات أركتين لكن سفر وجري جري ماركينا مالينا قالتو موضو هرتو أتوفي عنتاي أردكي أدي دافتي ولوم بدايلو أقش تاسو حكا غرانا مالي صاحبو رنتي قفكي هل مر إعمانا وحن كوشيغا يا مرلبات فرصت إنو إهلين إنو أنيق إعمانا برابر صاحبو أنيق هدو حن كوي مالي inaan ku weydiiyo marka dhimatay ma waxaan kuugu waa qoraya cuudka laga sameeyo ama geedaha caadiga oo geedaha hindiga hoy guba wax guwo ma saan u jacashay adiga hadib wax guwo saan u jacashay isbisiinim iskana khatido khashinka magaalada yaala dhan inaan meel isku hugeysi hawdi iski ciyaan ku leeyahay laakiin hadda waxaan rabaa anay si banaanka ku bixileed gurbaantumo inta uu soo gashay waxaa la yiri saa la soo galay mal raba saa loo bixi lahaayaa la rabaa hadda waxaa la rabaa si banaanka ku bixi laheed nin waxaa joogaa banaanka gurbaanka atumeysi camal kuu tumaay oo caliganeeba far dheer dabaalyow altamoodo altamoodo waa lagaa badiye altamoorta haddii naqaweysi beenaan kuu sheegay buuflayo altamort hadda ay bixinaysaa wal arki doonaa laakiin si hadda aniga waan ka tagayaa maalin dambe is arki doonaa waxaan ku diyaarinayaa qoriyey meedka ku gubi lahaa waakana waakana firi si u buuxan firi si u badiyeen de barakana male baawistan kor aan si dhaha qoriyey meedka ku gubi lahaa ku diyaarka waana meshana ibu aan wakana waa khamaar ii dhaloy male ika ibashalo ni inaan kuwa iskasoo horjeedaan altamood maxaa kala sidaa ishagba waa ilmaan sanaha ishag adan kuwa diba ishag waa ilmaame sa ku ilmaamaysa ishagee sis qaada ishag maxaa seesay tabukaare tabakaayada tixri agala taraqna lagu daara warya anaa aboontii keenay wax ka taqaanid male aqwa intay ibuuxan awoodtada arooskeeda isku xusuusi altamooda nyaanyo oo nyaan garas aana ibote amia nana manaxa anoo lido nasliga adinka bixi waaye oo nuuno camal naas unuuji waaye aniga nana manax ma lido jeni ninkaagu wuxuu samaynaya waa ka diray ninka hore u dilay waaba la gartay laakiin askarigan oo hadda dilay arrintiis way caddahay dadkoo dhanna markhaatiyay ka yihiin adiga markhaati lagaama hamiya dhiiggaa gashaa loo haystaa ani baa dhiig galay haa adiga dhiig ayaad gashay saaxiibkan waad khayaantay gardaariina heshiis ayaa ahaydeen labadiina ninkaygana waad khayaantay waad na xirtay waxaad noo xirtay gardaari si uu dilo dimaashiga iyo xaaskiisa caddayna looma hayo dimaashidee markii ugu dambeysa way baxday waxayna aaday gardaari si ay uga soo barido in altamoodo la soo taayo asagana wuu xoogay dadkaas dilay dimaashigay iyo weliba xaaskiisa ninkayga qof ka hor istaagi karto ma jirtaaba yaraatee wuu dilayaa gacantiisuna ku dilaa sharciga xataa kama celin karo ninkayga
adiga hataa daa soo hor istaagtid kama celin kartid. Ninkayga hadal uu kaa maqlaya ma jirto. Sheekadan waa sheeke naageed. Sheeke naageedna ma soconayso. War sheeke naageed kuuma haya aniga. Ee sheeke dhaba ayaan kuu sheegayaa. Gardaari arooskayga wuxuu hadiya ahaan ii siiyey. Labadaas qofood meydkooda. Adigana maxaa hadiya ahaan ii siin rabtaa? Mayna asaa ii shartidaa rabtaa? Maya. Waxaan kuu sheegayaa ninkaaga in mar hore la dili lahaa ee anigaa badbaadiyey. Ilaa iyo haddana sharciga wuu qaban lahaa laakiinse anigaa ka hortagay. Ninkaaga maalintii haddii aan xir lahayn waqtigan madaxaaga ma marsanaan lahayn rinjigan qoortaadana kuma xirnaadeen katinka arooska. Girdaari wuxuu naanaa maneexa usoo diray ninkaaga inuu dilo. Ninkaaga waa badbaadiyey laakiin saaxiibkayga waan badbaadi waaye isaga keliyaan ogaa aniga inaan daacad ahay. Isagana wuxuu igu dhaariyey saaxiibkayga inaan waxba sheegin. Wixii sir oo labadeen naga dhexeeya inaan qariyo oo cidna aan u sheegin xataa ninkaaga ha noqdo. Haddii aan arrintan mar hore ninkaaga u sheegi lahaa waqtigan ma noolaadeen girdaari. Haddana jeeni aamusnaanteed waxay dabooshay aniga daacadnimadeeda qaladaadna ii fahanteen. Jeeni runtii adiga waxaad tahay gabar mustaqbal leh oo ninna leh odina leh. Aniga hadda saaxiibna ma lihi odina ma lihi. Wax aan dunida ka fiirsanaayo ma laha. Xaaskayga keliya mooye. Aniga hadda saaxiibkayga anigoo nool ayuu iga dhintay. Aniga waxaa ii roonayd isagoon dhiman hortiisa inaan dhinto. Dumaash qalad ayaan kaa fahmay. Aniga iyo ninkaygaba dumaashi nagaraal ahow. Aamusnaantaada qalad u malayne. Raal ahow dumaashi. Saaxiib iga raali noqo. Balantii aan kaa qaaday waan oofin waaye. Iga raali noqo. कमिश्नर साहब सर केलकर तुम और यहां सर अब नानू भाई छाते वाले की बारी है संजू से नहीं छोड़ेगा केलकर तुम हाँ साहब नहीं हो आज तक तुम सामने नहीं आए छुप छुप के ये सब करने की क्या जरूरत थी क्योंकि इस खाकी वर्दी को मैंने अक्सर बिकते हुए देखा है लेकिन जब यकीन हो गया कि आप उनमें से नहीं हैं तो मैं खुद सामने आ गया और इंस्पेक्टर खान की एक अमानत भी आपको देनी थी सर खान की अमानत यस सर ये फाइल इसमें केदारनाथ के सारे जुर्मों का हिसाब किताब है केलकर काश इस पुलिस फोर्स का हर सिपाही तुम जैसा होता मुझे फक्र है तुम पर तुम्हारे जज्बे के लिए मैं तुम्हें जरूर इनाम दिलवाऊंगा इस अमानत का फर्ज पूरा कर दीजिए साहब मुझे मेरा इनाम मिल जाएगा केदारनाथ अब तुम फंस गए शहर का चप्पा चप्पा छान मारो केदारनाथ और नानू भाई मुझे किसी हालत में भी चाहिए नो एक्सक्यूज दे हैव टू बी कॉट ये केदार सेठ ये क्या हो रहा है वो कमिश्नर साला पागल कुत्ते की तरह मेरे पीछे पड़ा हुआ उसको समझा दो वरना सीधा कमिश्नर से हवालदार बना दूंगा कमिश्नर ने अपनी सारी पुलिस फोर्स केदारनाथ और नानू के अड्डे पे लगा रखी है अपने को किसी भी हालत में उन दोनों तक पहुँचने नहीं देगा वो पुलिस कमिश्नर जब उनकी मदद कर रहा है तो हम लोग क्या कर सकते हैं कमिश्नर को टपका तो सकते हैं अगर कोई भी कसम मेरे सामने पहाड़ बनकर खड़ी हो जाए तो मैं उसे बारूद बनकर उड़ा दूंगा जेनी तुम्हारे सर पे खून सवार है मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी मेरा रास्ता मत रोको जेनी हट जाओ अगर विजय भैया और भाभी को कुछ हो गया ना
तो मैं अपनी जान दे दूंगी। तुम उन लोगों के लिए अपनी जान दे रही हो जिसकी वजह से भैया और भाभी की जान गई, उनकी खातिर जो तुम्हारे सुहाग को मिटाना चाहता है। बस संजू बस, इंतकाम की आग में अंधे हो गए हो तुम, सच्चाई देख नहीं पा रहे हो। क्या है सच्चाई? जान जाओगे तो तुम्हारे पैरों तले जमीन निकल जाएगी। तुम्हें सुहाग की सेज से उठाकर हवालात ना ले गए होते तो आज ना मेरी मांग में सिंदूर होता और ना गले में मंगलसूत्र। क्योंकि सेठ केदारनाथ नानू भाई को तुम्हारी जिंदगी की सुपारी दे चुका था। विजय भैया ने तुम्हें केदारनाथ और नानू से बचाकर एक नई जिंदगी दी है। आज जो तुम कानून की गिरफ्त से बाहर हो सिर्फ विजय भैया की मेहरबानी है। जिसे तुम मौत के घाट उतारना चाहते हो वही तुम्हें जिंदगी दे रहा है। अगर उनकी महानता का बदला यही है तो जाओ और जाकर छह की छह गोलियां उनके सीने में उतार दो। बस जेनी बस, ये मैंने क्या किया? एक भाई की चिता को आग लगा दिया और दूसरे भाई को चीते जी मार दिया। कमिश्नर साहब कहाँ हैं? कमिश्नर साहब तो घर पे हैं। क्या मैं एक फोन कर सकता हूँ? कर लीजिए। हेलो, कमिश्नर विजय कपूर, केदारनाथ बोल रहा हूँ। अभी तक ऑफिस में बैठे हुए मेरे खिलाफ सबूत इकट्ठे कर रहे हो क्या? देखा कितनी चालाकी और होशियारी से हमने तुम्हारी ड्यूटी अपने इलाके में लगवा दी है, जहां से हमारा गणपति निकलने वाला है। ये सब मैं तुम्हें इसलिए बता रहा हूं कमिश्नर विजय कपूर, क्योंकि केदारनाथ वाक्य ही शेर का शिकारी है और वो अपने शिकार को हमेशा आगाह करके ही मारता है। मचान हमने बांध ली है और हमारा वो शिकार तुम हो कमिश्नर विजय कपूर। मर गया, चल देखते हैं। चल की औलाद।
छाते वाले को साले चैलेंज करता है, बाहर आ जा साले, आज तेरे टपक पे। वक्त और जगह तू दिखा रहा था नानू, अब मैं तुझे छाता देता हूं। नानू, मैं तुझे इस तलवार से नहीं, तेरी ही गुप्ती से मारूंगा। नानू बोल रहा हूँ। हाँ नानू, कहाँ से बोल रहे हो तुम? मैं वहीं से बोल रहा हूँ सेठ, जहाँ तुम्हारा शिकार आखिरी गुलाटी खाने की कोशिश कर रहा है। सोचा टपकाने से पहले पूछ लूँ गेम का दाम क्या है। जैसा तुम चाहोगे नानू वैसा ही होगा, लेकिन तुम संजू को वहाँ नहीं मारोगे। तुम संजू को उस जगह मारोगे जहाँ खड़े होकर उसने केदारनाथ को मारने की धमकी दी थी। तुम उसे मेरे सामने उस जगह मारोगे। नानू, तो फिर फोन पर मेरे साथ किसने बात की थी?
इस साड़ी को गौर से देख केदारनाथ, इसी का आंचल फैलाकर मेरी भाभी ने मेरी जिंदगी की भीख मांगी थी। मांगी थी या नहीं? कहां खड़ी थी वो? कहां खड़ी थी वो? यहां कैसे भीख मांग रही थी वो? मैं संजू की भाभी नहीं, एक माँ बनकर उम्मीद की खाली झोली लेकर आपके पास आई हूँ। एक मजबूर औरत अपना आंचल फैलाकर आपसे अपने बच्चों की खुशी की भीख मांग रही है। अब तो मुझसे अपनी जिंदगी की भीख बिल्कुल वैसा ही मांग केदारनाथ। मैं राम की भीख मांगता हूँ, मुझे माफ कर दे संजू। भाग केदार भाग, बिल्कुल उसी तरह, उसी रास्ते से जहां से मेरी भाभी भागी थी। भाग वरना कुत्ते की मौत मारूंगा हरामजादे। रास्ता मत बदलना केदारनाथ। इन दरवाजों को गौर से देख केदारनाथ, कल तक ये तेरे इशारों से बंद होते थे और तेरे इशारों से खुलते थे, लेकिन आज ये मेरे इशारों से बंद हुए हैं और मेरे ही इशारों से खुलेंगे। मुझे माफ कर दो संजू बेटा, मैं तुमसे अपनी जिंदगी की भीख मांगता हूँ। मेरी भाभी ने भी जिंदगी की भीख मांगी थी। मांगी थी या नहीं? हाँ। मैंने उसकी इस जादे, तू यह नहीं मरेगा। मरने से पहले तू मुझे वो जगह बताएगा जहां मेरे भाभी और भैया ने दम तोड़ा था। बता। केदारनाथ, वो जगह कौन सी थी? बोल! Oh!
तेरे दोस्त तेरी खुशी में नाच रहे हैं या तेरी पर दोस्त को मैंने दुश्मन जाना, हाय करूं क्या, मैं था दीवाना दोस्त को Tin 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 t